waxaan joogaa xerooyinka dheedheed. Gabadhaas Umul Kulthuum Ducaale ayaa waxay iga xanuunsan tahay 4 sano iyo bar. Waxay taallaa meeshaas beeb baa ku jira, qaarkeeda dambe waa maro. Waxay og tahay malaha daralays waaye, maaragta kaadida beeb baa ku jira, saxaradii ma ogo, waxay cunaayo ma ogo. Waa qofkaa weyn aan la qaadi karin, habeen iyo dhalaalba waan ku rarnahay. Maaragta aabaheeda iyo aniga waan ku mashquulnay, ilmihii yaryaraa oo kale maaragta waan ku hilmaamnay. Dhibkana haysa waa dhib saa'id ah, gabadhaas aan ku dhibannahay. Waxaan codsanaya muslimkan ka cabsani Soomaalida meel kastoo joogto, dadka islaamka ee, waxaan ka codsani gabadhaas aan ku dhibanahay inay isoo caawiyaan. Lafta dhabarkaa jabanaa la dhahay, qaarkeeda dambe ma qaadi karto, annagana ma qaadi karno. 4 sano iyo bar baan ku rafaadsannahay, waxbana waan u qaban waayna. Takhaatiirtana waxayna dhahanaa gabadhan jug baa gaartay, neerfaha iyo lafaha iyo waxbaa isdul saaran, lafaha bay ka jaban tahay dhabarka, waxbana loo qaban waaye. 4 sano iyo barkaas aan la wareeganaynaa, tabarna waan u waaynay. Meeshaas aan ku dhibannahay, dadka islaamka waxaan ka codsani walaal waxaan ka codsanay walaalayga Soomaalida inay caawiyaan, inay caawiyaan baan ka codsanay, inaan ka caawiyaan baan ka codsanay. Dhibaatada maanta ay haysato inay iga caawiyaan. Ilaahay baa Qafuuru Raxiim oo dhibka ii keen, Allah ii keena dhibka. Waxaan rabaa walaalahay inay caawiyaan, inay wax ii qabtaan, inay gabadha jaban ee takhaatiirta ay leeyihiin dhabarkay ka jaban tahay, in takhtar lii geeyo meel kastoo la joogaba arrintayda, in lii arko, in lii dhibsado, in lii duxo. Yaan jeclahay walaalahay Soomaalida, saasaan ka codsanay. Gabadhaa iskuulley bay aheyd, foowan bay aheyd, saacaddana waa barales. Nijaasadeedaan dhaqaa habeen iyo dharaarba, aabaheedu ma shaqeeyo, aniga ma shaqeeyo, ilmihii yaryaraa gacanta ay noogu jiraan. Qaxooti baan joognaa, tabar ma hayno, hanti ma hayno. Walaalayaal anigaa nin cunsan, anigaa walaalahay inta walaal ee oo bulshada Soomaaliyeed oo islaam e towxiidkaan ku codsanay, oon ku baryay, oon walaalahay waxaan ku baryay inay caawiyaan. Dhibkaas ay iga caawiyaan walaalayaalow, dhibkaas ayaa haysa. Gabadhayda way dhiban tahay, anigana waan ku kor dhibanahay, ilmihii yaraa way iga dhiban yihiin. Waxaan idinka codsanaa anigoo walaalahay, meel kastoo joogtiina dhibkayga inaad eegtiin, inaad aragtiin, in dhibaatada ay haysato qaas ahaan aad u fiirisiin. Walaalay waan ka rabaa idinka codsanaa anigaa walaalahay, anigaa walaalahay towxiidkaa idinku baryay, walaalnimadaa idinku baryay, meel kastoo joogtiin inaad ii duxdiinaan rabaa. Gabadhayda waad aragtiina, lugaheeda waad aragtiinaa, ma qaadi karto. Meel kastoon geeyaan imaa ku raran. Walaalayaalo obeen iyo dharaar ma hurudno, qurbaanan la hirgelin, qurbaanan la hurdin. Ilaahay baa Qafuuru Raxiima, dhibka Allah iga qaada. Aniga inaad i caawisiinaan rabaa, inaad i caawisiinaan rabaa, inaad i caawisiinaa. Idin baahnay maanta goobtaasaan yaalla, meel kastoo joogtiin inaad, maxaan rabaa walaalayaal aad i caawisiin. Taasaan idinka codsanay, oon mar kasta codsanay, oon walaalay idin baahan yahay. Dhaqtar inaad ii geesiin, gabadhaa jajaban, lafta dhabarka ka jaban. Liileeyahay takhtarkaan u geeyeen oo ilaahay dhabarka ay ka jaban tahay. Xerooyinkana meelaan la istaagin ma laha. 4 sano iyo barkaasaan la wareeganaya maantada. Nigaa idin haya, nigaa walaalahay, nigaa idin baryahaya. Goobtaasaan yaalla, inaad iga qaadiinaan rabaa. Gabadhaas aabaheed baan ahay, Umul Kulthuum Ducaale Guure la yiraahdo, oo bukaanka ah ilaa 4 sano iyo meel 3 bay iga xanuunsan tahay. Dhibaato maxaa gaartay laf dhabarka, dhibaato ka gaartay oo ay ka jaban tahay. Kaadidu wataa beebkaas ku jira, jirkeeda uu wada go-an yahay simahaas iyo meel kastaba ay ka dhacday. Lugaheeda dareenkeeda waxaa la sheegaa, dhaqaatiirta waxay yiraahdeen dareenkeeda uu dhow yahay, oo lugahaas markii la taabto oo kii gudaha uu jooga inta koreba ma aragtay maqan. Haddaan dhakhtar iyo la raadina, waxaan la yiraahdee waxay u baahan tahay in lagu sameeyo qalliin dhabarka ah oo lacag badan oo aan awoodin, oo ilaa 5 milyan ee meelahaasaa laygu sheegtay, awoodna uma hayay oo Ilaahay igu og. Dadka islaamka inaan u soo cabto, oo nasab iyo diin waxaan walaal ku nahay Soomaaliya iyo kuwa aan tawxiidka walaal ku nahayba, Ilaahay bay awood u ahaatee, anigu awood baan u waayay. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, gabadhaas baahideyda kale kama sii hadlayay shaqo la'aanteyda. Maanta haddii shaqo waatan lay dhahan, anoo aqoon le ma shaqaysan karisaan. Gabadhaasi qaada dhigahay oon u korteenay, oon u ilimeenaya indhaha dadka ay hortaagan, hatee ma arkahay indhahayga hadda caad baa saaran, oo aniga baa ku kor curyaamay. Qalliin indha ma raadsan kari, oo indha daawo ma raadin kari. Ruuxaas weyn baan hor iyo daba u qaadaa. Walaalayaalow,
وإلهي درتي سبحانه كعد سنة يا إن أرنت هسي اللي جا عاوية أو ما أرتاي أرد قال أم هاي استو واحد إلهي درتي إني جنا أدم أرتاي ما أنت قيام أو بحثتان أنا جنا ما أنت كربة إنه إلهي كربة إنك إني كفيدو وين قبتي أو وين لا كربة هذي وحان عد سنة يا إن اللي جا سو عاوية أرنت أيها ذي وحان هاي أبها ترى جبر داس كلي وح جبر أدون جونا هاي شاسة جبر بقى oo ilaahay ugu irsaaqo umal galtoom allee ugu irsaaqo asaga ay buuxin kara caawin baan idin ka rabaa ayu hal muslimoon ee ilaahay dartiisan rabaa in leega caawiyo arintaasi walaalayaal waa muqaal kale oo runtii murugtiisa badan maanta waxaan soo booqanay gabadha yar oo Soomaaliyeed gabadhan waxay ahayd gabar wax baran jirtay oo iskuul dhigan jirtay oo heer sare wax barashada ka mar jirtay ilaahay subxaanahu wa ta'aala un baa qadaray in ay sida noqoto waa gabar yar oo xammi leh oo mustaqbal leh oo lugihii beeshay dhinac ay u seexanayso xanuunayo dhankan go'ay dhankan kale ay ku seexanayso go'ay dhibaataysan haddana wax ka qabasho leh oo u baahan in la garab istaago walaalayaal qofka bani aadanka ah in noloshiisa la badbaadiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay hal naf qofkii badbaadiyo wuxuu la mid yahay nafafka dunida joogto dhan qof badbaadiyo la mid yahay walidaalik nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi qof mu'mina qofkii dhibaato ka faydo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana wuxuu ka faydiyaa dhibaatooyinka adduunya iyo kuwa aakhiro walaalayaal reerkan waxaa kurbad ku haysaa gabadhan yar ee ka xanuunsan afar sano ay sariir u saaran tahay ka warran haddii aad sabab u noqotid caafimaadka gabadhaasi ood reerkan iyo qoyskan iyo ummaddan iyo gabadhan yarta ee rajada nolosheedu beeshay aad soo celisid ajir inta la-eg baa ilaahay agtiisa aad ku leedahay waa qof muslima cibaadaysanayo tukanayo oo aada badbaadisay خير كسته يا صلاه كسته يا عباده كسته او سميه اجر باد كل داي بد باد انت اد بد باد سبد اجر كل داي كربده اد كفي دباد اجر كل داي والد كذا دباتده يا كربده اد كفي دباد اجر كل داي وحد وحد سميسي او اد كسبتي وح الهي سبحانه وتعالى ما اوغي عيد كلي اوسن اجر كذا اوغي سي ادرت ددك مسلمين تا وح الهي ايدين درتي ايدين ويدينينا وانا ايدين كعسنينا inaad isku daydaan qoyska dhibaataysan kurbada inaad la wadaagtaan inaad isku daydaan inaad ka farxisaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinkana idin ka farxini waxa aad la baxdo walaal waxay sabab u noqonaysaa ilaahay inuu kaaga badbaadiyo hantida kale ee aad leedahay ee allah hartay aafooyinka adduunyo musiibooyinka dhibaatooyinka inuu ilaahay kaaga badbaadiyo waxa aad la baxday waxay sabab u noqonaysaa waxa aad haysato inuu ilaahay kugu barakeeyo waxa aad la baxday waxay sabab u noqonaysaa awlaadaada iyo caruurtaada inuu ilaahay kugu xifdiyo waxaan allah tabaaraka wa tacaala wejigiisa idinkugu weydiisanaynaa inaad gabadha muslimka ee miskiinta ah rajadeeda nolosha aad isku daydaan inaad soo celisaan oo aad ka farxisaan ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana idinka farxiyo asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.